لغة هي جامعة أتاعدي جدجي حليمة يري سحلي جي فرماشو كلا ينا أيدها وحنو بها ناي صدح يتوان بلود أما صدح لا تم بلود حسن يكور تاعدي يا تشوتشني عندنا ما تشوتشنيسو وما كان كله مو فيسيجا حليبان كيسو جيدا فدرال كقال كعيو أما كيسو جيدا كسمايو نو إنه حسن جعلي هي ماهن وحلا جيابا إنه أما الدني أما أحمد مدوك كيسو جيدو أما إنه بريفليج وهلو حلي باند ولا يبشدا إس فور سيل أنا هاد كله وحلو يبشدا وإري أت وفرح من استعماري وبوليتيكال برستيشن وانا وين رياليتي جرتوه مركا نين كان ما أهن حسن بو ولد عي وما تغانا أبو وروح كان إيش كده يرجي تطقوه حي مودان مريكان يو كندا يو كين يمرنا بد بيجوك نيمان كي حلي باند أها أو ساد ويسك سوجي فدرال أها أو يريد تط كيانان ودو دينا أو بنت الله جش شجع أولي توبيا بيجعلينه وامحاره وارمرعوا لي كهلم بوحه لي جوال كبنادر وصوبها نمن كاب قبيل انت مارس السفر يسعمر له يري غريوده لو غدا او عبسي لغلي امي سحلان فدرال بلد لي انا مالي اوف كورس مدحوينها اساسينيشن ما تقاتنا تيم انتو سمي حليبان دلي سوماليا انا قانو انا ان كنولين اوغهي ثينكس ما هن انا كسو قادان ودمد كنوشينو كلا ما هن تن كلي قفكم اماراتكو اد اولي اوغلي هي او لبدي دكدود وفديو كبعدين إمارات كنا إثيوبيا أيوة هذا السودان أو دين عقوة السودان يمكن يود إياه فقلبت كإياه ما ركت وحى يهرك عيسو ما الأوران كرابين إمارات كلف تيجي صبح ما ركت ولبضة دين عقبة ما ركت ودي كنكت يسكن نقطة وأتقال كني في إس إس خاطهم أدي بره بالشدة إما كساوية عيا إنه بوم ما ركت هالك أو كأساسين صبته تأمي كلامات تفير كرام ما ركت الدنيا تعال كان ما ركت بلان فيرستي يو سومالي لان لما تفير كرو وكي فرولة تجي وكي ما ركت محيه هيدا هدا وح بدن بع دياردي يو وح بن الركيبة مركها وح بدن بع صعدة ومحيه هيدا هدا بيجي سكسر صعدة مركها وح هدا هدا بيجي سكسر على محيه الدنيا مركها لا ما قرنا وح نقول هذا مني عبدوش وح نبي عبنا هيدا عبدو كسر ما يوان بن بنكر يا هاي لي وح خلاص شوف تنكر الدنيا إنه صفته إياه حلوان هذا كرو نمسك بيش اللي هاي او هيدا خلاص صاروا بس وتنقل او وردوا وراها قطرتي دي كوس يقول يقول ويدين يقول سوى جهلين إن سمعنا لك خلاص ترى أنا كورت جيم كرا لكن عبدو يوم ميت كلا أيضا نجرت مركا تاسي هذا حقيقة اللي قال في تجي إذا واحد جرت حسن الشيخ سنة وحوصي هو ضاع يوم ما ركت حسن الشيخ مركا ديم كساو كتو هوها وحسي أنا أركاين دارشين وقبطوا وخرابوا qof iyo cod ah oo lagu noqonteen dadii ayaa isaga maareeyay ka go'an markaa dhinac ka eegto inkastoo deemaareeyay maxay ahayd hadhow toole sidii loogu qanciyay si aan loogu qancin ay taasi tusaale badan ka iman doona laakiin warne waa wareerinay professor okay maxamed waqti badan u soo maayay gacan badan ii tagay abaan soo haa tahay professor waxaan ku jiri bal isni kara in xasan hadda soo qoodo barnaamijka doorashada إنه كل يوم معناها برامج كا وديالنا كم يدل سي من واجي هاد فهد مدن تكيس وديالنا كم يدل إنه كل يوم حسب قف دولتي إن راب قف كربو شاب بدي سيو حلو بعدني بذا هاد تعقله عمل سني كنا حسب هاد برامج كا وقول لنا يا معطف يعد سيو مدمين تعمل إنه جديد برامج كل يوم ولياش خبي لازم معناها سي أي صدر تحت اللي بعرض مكني كنا واحد من فدرات المشروع الناعس كان مثلا من سني كنا إنه سمي معناه بدينا absolutely lama somal waxay dhahdaa lama horan waa aus jilaalay dhahdaa hadii wax walba ay socon waayaan teendada wala soo sawirayaan waad aragteen I think madaxweynaha ma dhigay kar ill intention u socdaa xumaato dadka inuu xumeeyo oo awoodu is joogo madaxweynaha waa nin oo hore u soo qabtay oo ma taqaana Soomaalina hadii cirka ka soo dhacdid oo ahaatid ninka ugu fiican Soomaaliya laba sano hanimoon kula galayaan markaad is aroostaan si kasoo wanaagsan tahay wixii ay hadii laga waayo dadka ugu badan hadda qayliya oo ama xilibaana ama mas'uuliyiin waxay ahaadaanba waxay rabeen bay ka waayeen madaxweynaha dawladdiisana lacag ma haystaan oo umadaran ma qancin karaan ama safaarad kuma qancin karaan ama wasiir kuma qancin karaan marka the vast majority ma ahan dad ku dhalili kara xaq ahaan waa siyaasad xun ay ku dhalili karaan waxay ku dhalilayaan waxaan ka weynay ayaan ma taqaana aan la waxaan ka rabnaan ka weynay sida awid waa dhalinayna waxaan ugu garanay qofkaas waa very sim marnaba xasan sheekh maxmuud wax wanaagsan ma sheegana ma dhahan ma sha Allah madaxweynaheena maanta ma taqaana Ethiopia qab qolo dagaalayo iyo Masar qab qolo wax fiican kuma ma oranayaan waxay ku oranayaan Masar in ma taqaana la heshiyo inta ma ahaan lahayn ku dhahayaan marka meesha ugu dambeysa waxay tahay horta 2026 doorashooyin ayuu la soo wadaa darsiga duceed tirmada baa socda waxyaabaha ka yelayaan maaraf jirka hadii la tago shirkan hadda koor buu dhacay jir noocaan oo kala abuntaan tii ugu horeeyay ma hawdan qabtay
في هرو دعينا وحو أهامد آدي آد ما عارف اللو وعيب وحو أهاتوهي أنا قدر كاريق أهان كل ما تليين قف مسؤولة وهدر حمر الزوغين ودنه وتقو واي وحق وكفى إلي هويراتي هدر بجتا دنه وأقرينهن عدة هدر وآديس حمر هدير لآدة النبي وسوبو بيا سيديسي ميلب وحرينه قليها لسمدعه انت وبوبي كرن وبوبي maxay macnaa soo kordhinaysa haddii aad hor fadhiisato maxayna ma soo kordhin iskada in ay wax u soo kordhisay sabab baa la galayaa muhiimada ugu weyn uu ka rabana waa sawirka inuu dadka tuso xaaladda ku xiran dheer dadka Puntland inuu ku qanciyo shacabka u yiraahdo waana aragtaan anagu dulmi ma wadiin waana la dambeeyay waa shir noocaas ay u soo dirway marka wax macna ah oo ku fadhida habeerkaadii mar horeena ahayd hadii shirka laga rabo maslaxa mar hore loo yeeri lahaa dadkan ma arag masuuliyiintan xamar looga yeeri lahaa looran lahaa maaragtay aan wada tashanno maxaan ka yeelnaa federaalka ee saaid la tahay marra la weydiin lahaa maaragtay afkaartooda maanta maxaa ku soo aadiyay maanta maxaa sakeenay hadeer in la yiraahdo kaalay inuu imaan wuxuu labrek kaliya ka raadinayaa wax kale oo hadeer ka raba wada yaraatay niyo doorashada soo socota horta waa run oo mandeeyadi waxa dhaafay xilliyada loogu talagalay arintaasu ma qusayso NCC arintaasu waa arin mandeedku waxa riday oo xilliga ka qaaday waa baarlamaanka baarlamaanka waxa jira sharci hadda hor yaal oo ahayd in ayagu ay baasiyaan la meel mariyo kadibna sharcigaas markii baarlamaanka la dhameystiro oo ayagu u codeeyaan madaxweynuhu la saxiixo kadibna lagu dhawaaqo ku digi doorashooyinka maar 8 waxaan anagu ma oranin anagoo wadaniyan xamar tagna waxaan ku yiri anagu waxaan tagnay xamar waxaanu tagnay aniga oo waliba Xasan maxaa leeyd Cali Khaliif galayna weelinayo na hoggaaminayo ayaanu tagnay Cali Khaliif afkiisana waad ka haysan Soomaaliya in laga kala goynayo Muqdisho waad ka haysan gudbadiisu waad ka haysan maxaa suugin kale idinka waxa Cali Khaliif wadanina ma ahayn 2014kii khaatir doorida wadani maro hadaan isfahmin dhageysto ana ka jawaabayay si fiican u dhageysto waxa isku kaaya keenay ana idii sheegay in dhageysto waxa isku kaaya keenay ana doorashooyinkan aad ka hadlaysaan wadani ma tagin xamar lacagna uma doonin baan ku anigu waxaan maqlayay hadalka adaa weydiiyey Umar oo adeero hadii ma aragtay ay 2012kii u jeedo waraa munaafiqiin baas tiin dimantina salaamada may adeer horta bal suqda xanaaqina ma aragtay munaafiqiin ma nihiin ee taqaan goofan goofan odaga jeeda goofan odaga faraxa qaada odaga faraxa odaga niga daaymiyo odaga faraxa qaada faraxa qaada waladii wadaa wax weyn ba ka xumaanay odaga odaga waladii daaway dowlad federaalka ka tirsan ee ciidanka adduunka bigdarka guud si kastaa u boodboodan laakiin dadku waxay ma la arkay Soomaali waxa Soomaalida adduunka ka yimisay walin iyo dhul badan buu u marayo gobolada waqooyi oo qaar ka mid ah asaastaan ma la arkay moqtay intaana muuse si xilam garanay wax Soomaaliland la ilaaliyo nimanka goona goosato laakiin maalinta maamul goboleed kii lixaad oo soo xad kooban maakhriyo SSC la sameeyo wuxuu markii labada la yimaadaan cidna surtaay karinta madaxweynaha Xasan Sheekhna oo ballan qaaday hadii ay inta isku tagaan wax madaxsan ma haysan la yimaadaan inuu baarlamaanka horgeyn doono markaba la buuf kareenayo sida ka maqlaysan garad garad jaamac garad calina wiirinayo hubudlan waxa rabaan inay ka soo dhalaan dhaqaynay si daayaan goboladan maakhir si ay noogu soo biiraan ila markuu leeyahay gobolada Puntland ka tirsan baa xogaa si ay noo soo buuxisaan kala hadalay Puntland markuu leeyahay hada galkaay garow iyo the ail iyo ma haddii moqtay magaranaysa boosaasa maaha wuxuu ka hadlayaa waa goboladii waqooyiga waxa dirta waqooyi la ilaahay sorry halaha hartiga waqooyi dukhan degayno degan aad u balaara laakiin waxa hadduu reba khirayago otoko wax ku sita xasan la tagaan oo laba saddex degmo oo labo oo haddana iyagu raxa saddex kale la tagaan wixii eeg oo meesha ay rabeen Puntland iyo Soomaaliland waana sababta marka saasiga jiray asay u dareen laba sano ka bacdi xagga socotiin baadana taalmo
دستور في واحد عمره ما يعبدوا مركي الوشر المقدسي وأي آخر شيء ما عاد واقيس وق آخر والدنيا منك الله ما عندك قوتي كان وادي بدنيا هاي بابو ما وجودن بين ولا مهوران عاوز كتيران وحال الله لابنا يا تندذي هدي لقول لابن وين برسوم فضوح نقول إيسا يدور لقرحي أتي فرماجوك لا ولا لي هشام كنا قفوت على قصده ما قالوا إنك وين إيسا ما ما سنت وهاي بروفيسور ما سنت هاي وأقولي نعبر في حد ما سؤال هالك سكوت يبتني لا سلمان وبلسود هو كور حالة دريمة يا ماشي قروه هل بنا دي بلدان مي منا ياهن قيبة وسيرة لقدي جاي حرد واسدة وني هذه أدب أي سلام يا صاحبي يا متذكر أنا جو حلقة بقى كنا درسوا بروفيسور جو حلقة بقى وين أجين أول بقيني أن اللي قلنا بنا يتن دذا قافي عد بني لاست تو يرس كم بيسي يعني منا مغطى اللي بقى سنة ملها أنا وحسن وكنا درسنا إياه كل أنا جو سانركو لكن هو معمسني 15 ماي 2027 بنا مسني درشاس نعم not 26 27 28 ما أدي كرتو قليه بقى كصياع يا مارتي مشرحين تييو عدد كبير عالم كنا وادنا أنا أقول بضرب والله من سنة هاي قتيرند دينا إني لما هوران تهاي حسننا ومتشاملة وحنو سمين إياه إنه حاجة مذكر سكوا مركز لاش كله هداي بروسر كويتيني وحكم دها ملقي يا بعد ديني أصلاً إني كلام مغناطان إلا دورشة أكتي إني ساوسي كلام مغناطان صوبت أنا أقول حركي حسن إنا نوفا بحنا وواي مركز تيسكوسو دوادان ده وحبو كسي ديني شوابد أرق أو دتبن أو دتكي وف بقى يقوم عرضنا بوسير ركدي جاي كحجينه بارلمان که هد و ایا رئیس دادبله دنی وزیر رو کرده گی مالیت ها رئیس ولی لی دنی حمر بوس علاه هد نو حکومت و دعی نکدی آن ای خلیفه رجی مرکا یشین کی خود مرکا وحی حدی علاش شقینش دولت دهه وحی وسود وینیسا ولش شقینه وناگ یه هر مرنا ولی وضع شقین کرده لکن حدیت های امر کی قاضو سید دولت عمل او دغمیاد و دولت دهه معقل مذحونی هرنا معقلان tan ma ogolayn laakiin dhibaatooda neesta waxay tahay maamulo ka horeeyay ayaanahay marka waa in aanaga dhageysta waxa dhaqan fiican maaha waxa loo tahay dawladda dhexe ee caalamku aqoonsan tahay waxa kaliya oo la shaqeyn karaayna waa iyada adigu maamulo tahay waa in aan ogashahay marka koowaad wax aadan shaqo ku lahayn in aadan farag gashan marka lagu dhaho Itoobiya dawladda dhexe is hayaan waxba hal shaqeynin ween buri markii loo dhaw waa in ogolaata waxa madaxda dalka maamusha ee caalamku aqoonsan tahay hadii waxan ka hadlayaa oo aaminsan tahay shacabkaaga baydhow shacabku iyo madaxdana in la kala qaado waa jecel lahaa macnaheedu waxa arkaysa shacabka garowa joogo iyo shacabka Hargeysa joogo marka la sheekaysto waxa ku leeyna anaga qarankan runtii waan daalnay waa dibannahay dawlad Soomaaliyeed anaga maqan dhibaatoodana haysta waxay tahay 4.5 ka بليس 4.5 كان نقصه قبل قبيه والله مركب برايفت لأولا شاكست وحي كليين عن نقد داني يموسبيح دانا وحيان وان اقنها دانتين وحي كجبتا واخران كصومالي يدع اوود ياشو وحانا اوبا هنا هاي مدحوين صوماليات او للا شاقين ايو ما اوبا هنين مدحوين ان للا شاقين ايو ومركي اوكا حناجين عاد امارات كو عرّيسو ومرنا عاد ارمادي ايتوبيان كعاد هوسكي قليسو unfortunately shacabka Soomaaliyeed waxa ma ogolo waana ogahay ama garow hajoogo ama argeysa joog laakiin madaxweynaha waxa keena ee waxyaalaha ma taqaan xilalkaan iyo la magacaabay dagaaladan lagu hayo dowlad goboleed iyo dibkaad oo jirta laakiin dan kara lagama fiiri si ka soo qofka u soo horjeedo waxa lagu qiimeynaya hadii maanta intaan soo fadhiiso 24 hours aan ilaado Hassan Sheikh Hassan aan ka sheekay oo been iyo aflagaadaan ka sheekay waxaan noqonayaa qof meel ka raran laakiin waxa la yiraahdaa waxaa sheeg waxna waa helay waxna waa hagaajiyay muxuu hagaajiyay hadda taa wuxuu hagaajiyay dagaalkan shabaab bila shaki riski weyn uu galay waana ma taqaan maanta dadkii xamar agaarkeeda joog jiray maalmo baqirxin jiray maanta iyada la bursanaya taas waa ma taqaan guul uu waayay corruption kama ka dhamaaday ma ka dhamaanin maxaa sheeg kama masuula corruption wadanka dhacay no corruption collectively Soomaalina kama masuula hadda waxaan dhigi karaa dawladdi farmaajo iyo Xasan Cali Qeyre waxay ahayd least corrupted government oo soo marta taariikhda Soomaaliya less corruption less issue less problem laakin iyagana dhanka argagixisada ninkana waxaan rabaa intaas inaan ku daro goofan laakin Hassan waxa lagu qiimeynaya marka doorashooyinka la gaaro in uu soo laabanay dadka ay u bogeen Soomaalina taariikhda kama dhicin madaxweynaha soo laabta ma jiro bal noo sheega ma Hassan ma soo laabanay consecutive ma soo laabanay laakin professor odayaashan ma aragtay imi ka maamulada haysa Soomaaliland iyo Puntland
dadkooda beenta u sheegay iyagina ma aragtay maxayda xaq hoose kala shaqeysanaya dawladda dhexe ee federaalka ah maxay tahay minus maxay macnuhu yahay ma anigu hanan ma aragtay hanoolada idinku hay ogaanina ma fulani ma ku jirto oo way bareeri kari laayeen oo inay ilaahadaan ma aragtay maxay hayday ilaanin wixii siimka koon Soomaaliland oo kale tuwani wixii si ka tagay ma aragtay wixii si ka tagay ko orday oo leh waxa giban kaaga tagay ma aragtay maxay hayday hayso marka ma ku qabsashadii ba ma aragtay ina kareyn oo kalsooni darra ku jirta mise maxay yani waxa soo dhaleey brother marka taas waxay ku umjineysa arintani ina yar adag tahay oo Hassan ninkale uu ciyaaray shin option uu yahay koow wan ma wa best oo meen nabad ah ka qabto oo uu diyaariyo labo uu isagu leeyahay magacaabo tiindadii lagu noqdo oo tiindada uu soo saarto xildhibaano aad u farabadan oo tiindada marka xildhibaanada la soo saaray laba option oo option wuxuu noqonaya in tiradii la kordhiyo 100 yahay oo 500 laga dhigo si kordhin karta marka si kastoo maanta cid challenge gareysa aruma haddii marka siyaasadda aanu eegno big picture ka muuqda Soomaaliya ninka la yado deni ba madaxweyne dooniyad ma hayso fiqo dadkiisa fiqo dadkii Soomaaliyeed oo wakaalka ku xidhan marka lix sida uu ninka la yahay maxay tahay Salmaan sheegay shirka madasha ka qayb galo oo uu raadiyo kulishi dad mucaarada oo dagaal xasaada waxa laga yaabaa uu helo dad ay sidii waqtigii hore xas farmaajo loogu qaaday washabsida billaan feerasti billaan fashil baa ka dambeeyay wallahi waa calaysan baa yimid koox calaysan oo meel aan la wayaabay xalay moogtay wallahi musa saacadan dhageysto waxa si bilad daqalah laga soo dhacbaanaba baqdin baa igartay baa moog marka maanta billaan fashil baan ayaan falqeynay aawi soo abdi wariyaan ee maxamuud ki gaar tii buu durba soo qabtay moogtay wallahi waan ka qoray ila 4 qaad iyo miyo moogtay isbeeska moogtay gaarka ka hayo kulaha moogtay bilaa la macqar iyo xidnaali lay gofan asudo ismaan ba kamid gunti la ismaan isoo dhawo war u ka duni mi ma qisan miya oo ku maqlaa walu maqlaa ka anigu halku ri gabdo oo soo bay horta makrofoon ka horta makrofoon ku dhimba sidoo ma ba ka tacay ma riga ma diin abdullahi waa la aniga abd guuleeda la ii balamiy aniga ma nool abd guuleeda la igu aadiyan markaas ku dhahay soo dara waxa tagay markii abdullahi halkaas tagay ciidid halka ka dhac waxa uu ku taariikh ku qoray qof qoray baa la jiray wadaanta baa ku jiray toobay mobile kaaga maxaa ka qaldan maareysa adeerka ma mobile igu tiraadi ma walaal tiraa ku gariir oo gaayo ama xariir mobile kan aakhiray ka soo doono arad gariir oo isku bedelay aniga tii aanu ku bilaabay doofana qof meel ugu soo raadi waade yaagu ku raadinaya oo noqday aniga budlaanta markuu gaari wiiga buuxsimeel go nimanka maxay hadee beesha dhex maareeyay aad u fiirsanayo isla siyaasadana waxbay ka gooyaan maareeyay hadhow toorana xilibaano badan baad keelaysa haddii maareeyay taandhadii loo noqdaba ay hadii meel kale la tagaba marka waxa soo maareeyay maxay hadhow aan laba kale ku daro goofana laba kale waa weyn taa goofana waxa kulmay wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliland ninka la dhaho Cabdullaahi Hebelka Umar Caalami ninka waagu bixin jiray ee bidaarta leh wasna hadda wadani ku biiray iyo Mahdi Dubai ay ku kulmeen number 1 Mahdi waxa isku xiray wasiirka maaliyadda Soomaaliya Saalax linkage kaas ilaahay wuxuu galaa madaxtooyada wasiirkan arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi wuxuu si public ah uga sheegay United Nations-ka in doorashada Soomaaliland ka dhacaysa ay ka maartay ay ka shaqeynayaan la shaqeyn doonaan isla markaana ay rabaan inay halka ka dhacdo doorasho free and fair ah taasina waa point hadalka wasaaraha waa adiga sheegay waxa iyana ka sii horeeyay oo de hadda xamar ka socda wareysta xamar dhalinyarada joog habeen daily waxaa wada shiraya ninka la yiraahdo Saalax maaliyadda Khadar Mahdi ninka hore ee deputy prime minister ka ahaa xilligi farmaajo xildhibaanada qaybtan garxajis waxaa ku jira rag kale oo qoor weyn ah oo ninka la yiraahdo jiray Xuseen Carab Ciise oo Araba waxaa ku jira rag badan oo banaanka jooga oo raba nagasti doorashada Soomaaliya inay xilal iyo dhibaato iyo wasiir doontaan ragaas oo dhan dhamaantood si loo kala isugu xiran yihiin xisbiga wadani gudoomiyaha cirro iyo xirsi linkage Dubai yarkiini yarkan hadda lagu xiray boor ee meeshan abii Umar waa ma idan kala fogaan Ali Ahmed Ali Ahmed wuxuu idin yiri oo Ahmed wuxuu diiray xisbiga wadani inuu dowlad federaalka xidh leeyahay maya hadda waxba isku mid kala fogaan wuxuu idin yiri waxa soo ay weyn waxa soo ay weyn buu idin laakiin
amo facebook mid jiraysa kama hadlayna inayna jiraynin jamaalintaas inuu ka hadli doonaa marka meesha ka baxdo hadda laakiin waxaan ogsoonahay oo inteena halkan joogtaa ay ka dhareegsan tahay inuu maamulka maareeyo federaalka xasan sheekh maareeyo maxay hayo u taliyo in maamulka maxay hayo federaal maamulka maxay hayo somaliland musabbiix u taliyo in maamulka budland xuseed abdullahi deeni u taliyo taas aan naqaan anoo wixii hore ee tagay iyo wixii la isla soo maray iyo meesha la maray iyo waxa dadkan u dambeyn dooni iyo waxas waa wada gaarob markeeyaynu ka doodanay dooda ha gaado hadda maamulkan doorashadu ka dhacay somaliland maadaama oo adigu tiri xusbiga wadani ba maaragtay ila sida aad sida hadalkaaga ku raacayna adaa yiri maaragtay maxayda maamulka fudum maxayda anagu maamulka maxayda xusbiga wadani حسن شيخ وحبوان كسو افكرين وينا مركا حتى انو وذا شقين ليهين او مامولكا سي حي حسن شيخ يوحي كو امير سنه معركه مخي هيده فرح بدن لي اي ولبله رير ولبله اني وحري ليهين حد كو عدين سيينين الخين وحن كو عدينيا ددكا شيغيا ريماس ددكا شيغيا اي ارنكا انو عرر لعكا قاتي فدرالكا شيغيا waxa weeyaan waa laba group interest kaara le oo raba burburka iyo dagaalka iyo dhibaatooyinka Soomaaliland inay islaayso oo lagu kala tago raba group ka dacaayad bay ku furayaan laakiin waxaan idin sheegayaa Soomaaliland uma socoto meel Soomaali ay joogto ma hayno group ka kala waa groupyo danale oo dana fara badan bay leeyihiin kuwa Soomaal federaalka joogid dana siyaasadeed bay leeyihiin international ka iyo dadka kolkay la hadlayeen waa diplomatic language ba la yiraa but they don't have access to the Somaliland uma haysto hamsana haduu access u haysto hamsa waa kaasa laba qof oo go'aan la mari kara hataa ninka la yiraahdo lafta gareen wax baa laga dhaadhicin karaayo la dhig kala soo dhig kara laakiin ragga aan la mari karin waa laba nin oo hata consensus ka san aqbalin waa Dani Ahmed Ahmed hata wala keen kara wax la kara war Ahmed oo balkaali wax qabo adaa odayg laakiin ninka aan la mari karin gari kartaa ruuxa Sheikh Cabdullaahi Deeni marka hadii la waayo ma isleedahay inta hadda Xasan Sheekh wax yar baa u haray waxaadna moodaa inuu Deeni ay si kala fogaanayaan mar marka dambaysa hadda aniga waxa la soo qoray in wariyaha wixii soo qoray in baarlamaankii loo yeeray gabi ahaan baa isan imanaynin hadii cid timaadana laba saddex ay imanayso isaga daacad ah oo awl ay qaraab ahaay Deeni ma isleedahay inta ka hadhay doorashada illa iyo lagu dhawaanayo Sayid Cabdullaahi Deeni iyo federaalku way si kala maqnaan doonaan sidana si kala ahaan doonaan su'aal kale ku idinaya fanaa su'aashan haweenka Soomaaliyeed aad ay ugu farxeen adigana waa soo tweet kareysay maalin dhaweeyd maalintii lambaga caabi roble waxa la yiri waxa prime minister la rabay in laga dhigo Xaliima Yare waxaana ay tiri Xaliimo waxa ii diiday arinta qorqor iyo ragga isku mala aqoolyaha dhinacaas marka 4.5 hadii Xaliima Yare loo magacaabi lahaa farmaajo prime minister uu magacaabi lahaa maxaa dhici lahaa beelahan ku qancay lahaayeen 4.5 ka haweenka Soomaaliyeed xaqiiq gaari lahaayeen Soomaaliya sawi akaan lahayd prime minister yes debit prime minister weyn soo martay fudaxadan hadii first prime minister noqon lahayd Xaliima Yare seela noqon lahaa ma laga yaabo inuu intii reer soo yaacan dhahan nima matasho gabad seemeesh way akaan lahayd Umarow horta waxaan ku dhahay hadalkay ku bilaabaya Xaliima Yare horta reer qof ka riita iyo oo iyaga laftiga intuu isku mashquuliyay isna halka uu kaar ka dhex ciyaaro yiraahdo kuwana hadda maareeyay aniga kale dhex geli toone maareeyay hadhow toora baladii teendadii lagu noqdo waxa igu toora walaal horta hadda horta ku sheegaya waxa jirta Muuse hadda kama qasna xisaab haduu soo laabto xargihii waa xiran yihiin meeshii wax loo raadsanayeen xasash waxba isma bedelay laakiin haduu yimaado cirro waxay ku xiran tahay asagu hoggaanka uu la yimaado iyo saameynta uu la yimaado ay ku xiran tahay sidoo kale asagu saameyn ugu qoyaa soo baxay mar walba saameyn uu ku yahay waayo kuraastaas waxa laga yaabaa qolyahan hadheer isimada kale uu saameyn kaga yeelanaya Xasan laftigiisa dhig la kala siixanaya cid ay u raalikay hoola badan waxa jira noocaas waxa uu ma xiranayo waxa laga yaabaa in markaas asagu u badiso oo challenge ba arag baa dhici kara haduu yimaado cir xagga kale marka la fiiriyo kuraastan fiiri waxa jirta musharrixiin tira badan oo hadheer oo kale oo xataa waxa laga yaabaa qood dareenaya haddii farmaajo kale ka mid ah waxbu hadda dhawaaqi dhawayta ka helay de hadheer ma soo raadsanayo lama oran karo wuu soo raadsanaya waxbu meel dhigtay uu soo raadsan kuraas inuu saameyn ku yeesho at least qoliyi hadda u soo baxay inay markala u soo waxa laga yaabaa hadda xasan cala qeyro kale isaguna kuraas buu ka helay waaqi dhawayta inuu saas soo kala isaguna maareeyay kuraas hadheer dhaqaalana meeshu meeshan laba waxyaabo baa la xayaa xulafaysi iyo dhaqaale weyn mid haddii aad heysto oo tan ugu weynaa oo ah xulafaysiga waayo dan baa hadda lagu gaaray hadda waxa jirta
doorashadan hadda waxa tartamaya waa Dubai iyo Qatar iyo Masar. Qatar iyo Turkiyo iswata oo raadsanaya ma aragtay ee petrolka iyo howlaha u kala tartamaya. Masar waa hadda habad sidaan leedahay ee su'aashu ma shaqeeyaan saxweeyaan walaa dawlad baahisay Hargeysa airport kidniyada ahayd dakadeedana iyada ahay wadanka wixii soo galay wixii baxayna iyada maamulisi meeday dawladdi iyadoo waxa waa haysataa ila dhulka laga saaray meeda wasaashta kaga baxay way salaamay haameen horta een horta taasi su'aal gaaban bay leedahay taasi dadka wadiisa dhow jirna adoo weydiinay oo arkay moogtaa ee laakiin taasi waa su'aal gaaban horta taadu ma dumin oo raganimo aad leedahay kuma dumin hadaa dumin lahayd od buuraha ma aragtay buurta libaaxley iyo buurta ma aragtay maxay ahayd surad iyo inta buuraha gasho aanad xabashida u talaabi lahayn ma aragtay waxaan oran lahayn moogtaa maxay ahayd ee Ridwaan baa dumiyay oo lagu qori la laakiin taama dumin tani ma kii tagreeg iyo dhar gidiiba dumiisay ma aragtay aad hubka laga aad ka soo qaadanayseen waayo nin dawlad dumiye waxa loo yaqaan waa nin wax dhisa moogtay ninku haduu maxabad dumiye xitaa oo odayga meesha haysta iyo kuwa meesha haysta habad dumiyo laakiin maanta waxaad ka joogtaa adigoo halkan ma aragtay Hargeysa fadhiyo diyaarad saartay inaad haddana Soomaaliyeena ma aragtay aad lug kula jirto ood shaqaysanayso moogtay adeerkaa waa siiran yahay kii ma aragtay maxay ahayd aynu wada hadalno oo ma aragtay maxay ahayd aynu sheekaysanno kii kulaayo anigana qandaraasyada iyo waxa yar raiis oo furfura horta niyo Soomaalida been badan baa fakatay moogtay been badan baa ayaa suuqa la geliyay waxaan lahayn baa la iska dhigay moogtay hadda fiiri hadda dekedda ma aragtay maanta ee berbera ee ugu dambeysay ee imika imaaraadku u dhiso awr maxay ahayd wasiirka arrimaha ma aragtay gudaha ee ma aragtay imaaraadka ayaa wareysigiisa afkiisa ka yiri annaga waxaa noo saxeexay dawladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh duurkiisi hore ah intuu farmaajo ma aragtay dadan xogaa cod soo helo inuu yiraahdo dawreega labaad oo kale waxaan ku soo tuurayaa way dhici kara waxa kale oo dhici kara laakiin Salmaano ma la oran karaa kuwa laftigeega imika wadan dawlad ma aragtay maxay ahayd kuwa laftigeegana inay saameyn iyo lugba ku leedahay laga yaabaa gunqosadka xildhibaanada ma aragtay meesha joogaana dee inta badan sanadkan waa intooda badan sanadkii dhaweeyd waxa lagu soo doortay Hargeysa toos looga dooranay oo berigii hore meelahaaba laga qorqoran jiray laakiin sanadkan lug weyn Muusa kulaha qasab bay ugu baahan yihiin waayo fiiri hadir doorashadan toos bay ugu jiraan Soomaaliya waxay ugu jiraan wax kale maaha meeshan waxa yaal MOU mashaariic kale ma aragtay ay qulyahan Dubai ay wado hadir waa muhiim bay u tahay doorashadan waayo waxay rabaan waxa in la sameeyo in ay madaxweynaha la soo baxaan saameyn ku yeeshaan ay ololaha qayb ka noqdaan kampeenka doorashada soo socda qayb ka noqdaan waa qasab laakiin de ka waran hadii Muusa ku soo noqdo qabadii halkii ay ka sii faafto oo halkan ka sii taagnaato kuwii laftigeega uu saameynta ku lahaa Muqdisho joogayna ma aragtay wax karkariyaan Xasan laftigeega miyuu ciriiri badan markaa dareemayna Xasan xal ahgan ayaan deni jooga banaanka Axmed Madow ma aragtay imika Madmadow soo kala dhex galay Xasan laftigeega muxuu ciyaari doonaa abaad sileeday isaguna ma aragtay ma isaguna ma kala furfur buu oran oo madax isku geli ma aragtay may hadii doorashada doorashadu sidee noqoto hadduu cirro soo baxo ilaa hadii uu doorasho ku jirtaan moogtaa hadduu cirro soo baxo de markaas waxa laga yaabaa in Xasan ay u badiso sida hadda la saadaalin haduu soo baxo Muuse Biixi way ku adkaanaysaa waayo waxa laga yaabaa in odayaasha iyo ragga halkan hadeer joog iyo saameyn uu inta horeeda anagu xigana la soo wuxuu ahaa ama noo kala tuur wax noocaas hadda Cabdixaadan xitaa waxaan ayaan dhaweeyd mar aan la hadlayay nin kale ee safiirka Soomaaliya u fadhiya Turki nin mar dhow shaqada bilaabay laakiin shaqeeye qaan ah oo well experience ah dadkan horta waxay isugu jiraan kuwa tahriib lagu soo qabtay kuwa ma taqaana waxyaalaha aan macno aan lahayn no serious crime dadii qof Turkiga ku dishid ama kufsi iyo waxyaalaha serious ka sameeyshid wallahi konton sanay xabsi gelinay waa lagu meeshad ku dhimanaysaa xataa jaas dil lagu qabto laakiin ma ahan very serious crime ma ahan laakiin kuwan hadii la keenay xataa dawladda Soomaaliya ayaa may waxay ku haysaa police station ku haynaysaa kadibna ma taqaana damaanad ayaa lagu siidaynaya laakiin maanta wadankeenay xabsi waa jira bilateral agreement Turki Soomaaliya u dhaxeeyo oo in ex la wada sameeysto oo qofkii dambi ka gala Turki xagga la geeyay qofkii Soomaaliya dambi galan halkan loo soo celiyo taas waa jirta xataa shalay arin baa ka dhacday magaalada Nairobi oo hadda warbaahintii qabsatay afar nin oo Turkiga dawladda Kenya ay halkan ku afduubtay oo qoloyinkii ninkii darad gariyooday ee guul la dhihi jiray oo 2016 kii sameeyay afkamiga sameeynayay aaminsan xataa Soomaaliya markii dambe laga eriyay qoladii baa hawaal isku haysta UN kii baa soo gashay nimankii baa la celiyay Turkiga lagu celiyay taas waa another case laakiin tan
ما أهن serious crime ما أهن ده كم كي مدان هذا يقو بدن تهاي حبسية ذو ذا قابك وش قينا وحي تهال كسنة واللح براد ونها بيني ما نبال الحسابة سيدا وده ماذا قاركود مركب ما أهن ما أنت ميل إن قف حبسي لغو كينا وحبسية ذو حان تقي حبسي قد حان تقي والله و one of the worst place وده كسي أنوليهين كوي شبابها كوي دلاغها كوف صدياشي دي majority وحان ديكرا 99% ورق لسيوقي ما أنت waxay u baahantay xabsi aad u weyn baa u baahan yihiin wadanka hadda barnaamij aan ka sameeynay xabsi laga dhisay qoladan on Netflix aan la sameeyay kulli uu soo baxay sanadkan Puntland aan ka sameeynay kale waa maximum security prison laga dhisay meesha oo quality leh cunto falaga yaabo inuu asaga xataa baashaan markaa aad way adag tahay sidoo markaa Salmaan waa si fiican wadanka uu raacsan 100% in ka san masar aan sanayn inay kirigaad hayn inta dhanka Dubai ay masar wad qadar ya sidada sanadka kaarka way saaranaya dad baale farmaajiye fahad wixii kala kaxeeyay waxa qayb ka ah qadar oo tiri neo player idin ma arag wadaygi magadmay sanadka marka Dubai garanay deni bay kori karta madobay haday doonto soo kicin karta khayri haday mid kale keenin karta xasan sheekh bay mar labaad saaran karta Dubai iyada halkaas ay taala warkadu waa cad yahay kulisan dareemayo nimankii qadar ya sidada sanadka dhankooda way kaarka soo saaran kara niyo anigu waxa is oran karaa niyo horta qadar oo kale aan waxa is leeyahay farmaajo ina baa tin qadar iyo turki laba kala wada turki anigu waxa is leeyahay in xasan cala keero laakiin ogow turku la tusay lacag ma bixiyo ma turku waxa isu leeyahay ma taqaan tin turku waa ciyaaraya waa qasab waa deal buu ku xisaabtamay serbiga ku xiranta horta serbiga sesminga waxa ka soo bixay asaguna ku xiranta haduu sesminga helo dibaasho uu ku adkaysanaya moogta wuxuu sii rabaa in ciilal kale uu sii jeexan uu rabaa meshaanu moogta ay hoola badan baa soo gaaray turki markaana waa quraya uu mid kale arin waxa jirta ah doorashadan horta kheyraada u banaanay waxyaabaha lagu gartamayo mashruucdan waaweyn oo wadanka iyo arimahan hadeer ma aragtay red sea oo interestan u sii yeelays xagga westernka dawladda waaweyn waxa laga yaaba ma aragtay key players noqdaan doorashadan hadeer soo socda waay marka tirisid badan cas waxa ka socota marxalad baa ka jirta marxaladaas qulyahan westernka in laga xigsado ma rabaana saameen halkaas way yeelanaysa xagga kale marka la fiiriyo waxa meeshaan taagan qulyo Dubai la yiraahdo oo ayaguna de lacag min dhawaa isleeyahay si fiican baa ciidamada qaybaha kamida oo sababta nimankan ay xoog u yeelanayaan waxa weeye ciidamadoodii wixii kaga jiray bay galgal u hayt oo wixii ku dhex jiraan communication code-n uu furay hadii ormadu ola hadii heleed khald ka jiray wixii hay oladii baa xoogaa si suurtay oo wixii xanibeen oo LFT horeena way xanibeen oromo federalist party gana xoogaa si bay u diidan yihiin laakiin hadii sida amxaarada xisbiyadooda iyo kuwa dawladda ku jira iyo ay sidan ugu xirnaan lahaayeen waxba ka dhalanaha at the endna ogaada ayaan dhawayd baan lahaa wax badan waan ku celcelinay waxay u badnaan doontaa inuu afganbi dhici doono ninkan ay ciidamada qaban doonto sida hadda ay wax ku socdaan under the press baa joogay Ethiopia xaalada fudud yaa xaalada UN ka haysta dad jooga arkso waa kee kaaso Tedros UN ka Tedros baa ki WHO may odiga weyn inday okay ha marka wax weey waxba ka socda dhinacan kale oo oromadan waxba ka socda laakiin dibka jira wuxuu yahay ciidamadooda qaybta kaga jirta dawladda uma soo fakanayaan sida amxaaradu ay u helayso ciidamada dhinaca dawladda uga soo fakanaya waxaana keenayaa xoogaa macangegnimo kharriban baa ku jirto oo waxaad moodaa inay diidan yihiin cid walba oo dawladda ku jirta sida amxaaradu wax u shukaansanayso oo ay cid walba usoo dhaweynayso inaanay usoo dhaweynayn ay laynayaan cid walba ay dilayaan amxaaradana intay qabtaan oo tashkiiliyaan bay waxna sii daynayaan hadduu amxaar yahay oo uu wax kale maaragtay soo baalki garayn karo soo dabi karo way sii daynayaan markan xawli xooggan bay ku socdaan aadsab hadda xalay suuqii waxaa la gubay marketkii ganacsiga oo maaragtay yihiin mid laad ma jirto maanta oo nin cadcad oo muqdisho dhexdeed oo siyaasi oo la garanayo oo ama madaxnimo uu ordayo xasan cali khayre waa joogaa maxay ahayd muqdisho laakiin de wax cadcad lagama arko waayo ololaha baa ma aragtay hadda ololaha iska sii geli lahaayeen da xasan sheekh markii hore uu farmaajo joogay waa ogeyn in aliyeyntu ma aragtay farmaajo joogay ma aragtay maanta ma u dhigin inta uu hadlayay inta ma aragtay maxay waxbu abaabulayay marka aan ku leeyahay challenge cid kale oo la sameysa ma arko ma hadhow wax soo babaxayaayo gudud hadda ku jira ilaan hadda ma aragno oo dad ma aragtay dadkii kale sii hanto oo hadii Brito wala xasan xitaa ma aragtay murqo uu yar sheegto yiraahda ma aragtay maxay ahayd hareeraha marka laga qayliyo uu xasan dib u fariisto hadda ma aragno marka dadkan ma dad cusub soo noolaanaya xaggii ra'iisul wasaaraha dadku ma hadday soo noolaanayaan mise intii aan garanaynay siyaasiyiintii baa miya gofano maahmaahyada Soomaalida weliga baro si fiican u baro
مر والب بيلبي كيمانية سومالي بحيت هذا رونت الرجة كمان نحس هذا مر كان كلها رواية دي وفعنا سومالية وما ذي سيد أيام ده هذا سا إذا هذا سؤال شذي ورس وحي هاد سياسة ده سامين تفدرال ك كسرعة محلي ده سومالي كسرعة والأوفيرسو نين هبره ولا نين قر حاجة أيام ما ده حصل قال وراقب على صقر وحن كهلا يا عبد حاشي وحن كهلا يا صالح جان عن كهلا يا ريزورب حجينك كل يري ماشي بلقي أقل كسرة محل لو كان وحياله ياب كلا ودن كان يعني كلا ياب حكمي محل لو كان اللي يري متقنا نين كان أفر شركة مسوي غيب قال فرولة إن الشر ماركت 3 years ما يمان ماش بل أوفيرسو لا بد ما يصير يمانين مركز شرعي جا قبل وعي أو نين كان قبتي أو الليجل كم هوها قفل بوا لو جه ماشي لويالتي كسر أديكم ما أنت ماشي لين يا أما اللي يري هذا تدت قاضنا يا جرو حسوك لكن دلني يرضى ويلاش قبل هالك كجرو أو most of them are educated people وهالكن صقر on TikTok هين ريسر شرعي سمين وعوان كران marka waxa lagu talagalay domestic audience lagu talagalay oo waxa la yiraahdo hadda qofka haduu yiraahdo Muuse waa ninka ugu horeeyo oo keenay doona ictiraaf la yiraahdo haddii Muuse wuxuu haystaa less than wuxuu haystaa 3 weeks boo ictiraaf uu ku keen qofka laga dhaadheey marka tan kale Puntland whatever reason ay isku dagaalanay isku haystaan mar walba u fiirso dadka Soomaalida in general jamhuuriyadda kooda nool hadii cadaw banaanka ama Kenya ama in this case Ethiopia ka timaado كان اسنعب قبيلان اسنعب سياسة اسنعب ويسكرب اشتاقان كان دوميستيك اه ما تقعنا قدها ودن كأه الدول قبليدين وصاصوك هذا يحالي ساد ويست جبلان قلوين كان بوينت لانو كالي مركانو دعين دور الشادي كان اكوصو افجاريا كوفانو مركانو دعين دور الشادي ننكالي لهذا سعيد عبدالله دين هي ويس very unpopular مالين بووحو تغي قال كعيو the night before دولد دي با diba tween red puntland warkane ugu ninki aha 30% popularity is wuxuu noqday almost 90% maxa ka dhigay dawladda dhaxa ka dhigtay waan la tusay waan ka faa'iideysay then is very clever plot waan ka faa'iideysay mowjadan qoladii xamar cun qabatay meen ugu sameeynaan wax barashadeen soo dhaxgaleen arimahan idinkaday soo dhaxgaleen dadka waxna ma ogola si xun baan looga qabiil xataa loo eegay waxay ahaataba marka domestic audience waxa leeyahay eh yadaasi laakin the same people أرنتن إثيوبيا بدل نلقى إكو دونيس ويكاد إني وحليين أنا جو حام كراسنا محيينا